الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحال آذي هذا المهضة غياء لما كوميونيتي خير فستروس مروان يا دكتور حسين يا دمان هيفستروس ادي تنو مطايا مناسبه دوين غبان غابيين سيدي وناكسن لو بلاي ادكيات كو قرحون وحال مطايا ضد كبيره في الفكي سفر كان دير سو غلاي او جريد فيرس مالان قبل كيما اد ما حسبت لكن قبل كان كيمي وحنو ما هضنقيا لما انا ودياشي يا دالنيرادي هلك كهذا الشيء سيدا قروح بدن هضلي يا هبليبا تلوينك يا وربي حين تبي بحيي سومالا هنولات سومالا هنولات وبشوف بن هانشي ريو سومالي دو دمك غرباتشوك تو شاليت سومالي نويتا بركا شاليت سومالي هذيك حتى هاك نشوك تنا يونا دو ماتين وأن كوبي دون هذا الخير ما دام يقول ضبط هاي برين لشغلتي يو ما ظني يا كتيب كل ما إلهي حكى بريا ده فدا كفر 19 كي إلهي نجيب البادي وحين نقول الثاني إلهي ما يسوع إنك سو ده هوس ودعي عذر كي ولمتي وربحنا الناتج اللي يصير يو سومالي اللي لها نمبر بدن با لگه هلی مال مال بود بیشی یوروبنا لواک علیم با لگه بقیا برا کلی به دت حد در کی دل اینو یارم نو تل ما ما عفم است کنا اینو قاضم نو و حسی گارا و حسیا و دیاش یال که هلی عبد علی و کرنتی هدال نفر بدن کی چی دی هل کن تاريخ سومالان حسين هل يكسر سومالان وكم بلا ما دراويشتي دراويشتي هو تاريخ سومالان لا ضحي مركا سومالان وهاي مكا غوصن تايد هل كان يدو الهاي وحان الله حسية وحكومته يو أحزاب تويقاتين إن تاريخ راسي مدى يقول لنا هاي تحي مركا وحس لي لما يلاوي لكن عرفتين إنه وحسوس إنه بينه وبعنا هاي كي أسنى بتقوله مباني وحنو بعنا كذا راويش تنين وحسوس إنه تلوي كل كل جسوا شيء يفهم تي وين نبتكرستي وأنا قادم دونا أيكو شفت تلوي جسوا شيء سيكون لين تي المبتبع من هاي رأيي شمال بيت هاي اللي شفتي. فهمتي إلو كورا دوا وأنا تكريس تما فلي تلوي كاس وذي يقول ريا إذا كملها تلوي سوتشي دي حلي بان كيسي عبد الرشيد ظاهر وأنا بها دوا غانا سوى أكسن مركا إنتا كتاكو وحندوني يا ولور غضبو كلينا نتكلم حظو مدوا من نمدين سيد عيدوك الحسين بقول شيء كده هل كم بانم يو وانك حظ يا خنداس من نمدين هو مهم كان يتسمى لنا هن أحزاب بينهم هاي وانو قيم سنانا أحزاب تقول هو قيم سنانا أحزاب تنو هو دستوري هو إنستيوشنز كده وندون إنه هو ده الطلقة اللي هو بدلوه مركز طلعة وأسبوعية ضيع الكلمة كله لكن ده هو ده لو ترتمي يا
muuse kursi uu ku fadhiyaa waan isku haysanaa, aniga muuse kursigaan isku haysanaa. Markii hore hadda ka dhacsan kari bay wax rabeen hadda ka dhacsado. Waan taageeradiina kaga dhacsadoon u baahanahay iyo codkiin. Meesha inagu qoryama qaadanayno laakiin hannaan dimuqraadiya dhisanay dadkana waa la kala fiixanayaa. Marka waxaan filayaa xisbiga wadani rajo badan buu qabaa, awooddiisii badnayd ee berigii dhowey dadka barjisay inuu mid ka badan helaa baanu rajaynaynaa dilaanka. In badan baa la socoteen doorashadii kadib, imaka 3 sano maraysa November bay noo dhacday 2017, marka 3 sano bil baan ka hadhay. Dadkii waxaa la filayay in doorasho la qabto markaa baarlamaanka, sababu waxay doonaan maha noqdaane dubba u dhacday doorashadii. Doorashadii xisaabta way ka heshiisay, waana la soo afjaray hawlihii muranka iyo khilaafka ee muddada dheer qaatay. Waxaa lagu heshiiyey axsaabta iyo madaxweynuhuba in doorashadii la qabto. Waqtigii waa laga heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in bisha 5-aad insha allahu ay noo qabsanto doorashadu. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsanay inay keenaan timelinekii waqtigii doorashada lagu qabanayey. 10 bilood bay soo jeediyeen. Axsaabtu waxay ka codsadeen in laga yareeyo 10 bilood, markay isku noqdeen 9 bilood bay ka dhigeen. 9 bilood oo ka bilaabmaya 1 November waqtiga marka la abaad buu yeeyey. 5-4 cisho waxay ku talagaleen preparation ka horeynaya intaan diiwaangelinta la bilaabin, oo ay ku jirto tijaabadii ay sameeyeen ee diiwaangelinta ee laga qabtay ballagubadle iyo ood weyne, iyayna xafiisyadii soo furaan, shaqaalihiina soo qoraan, taasay soo dhammaystireen hadda. Imika waxay ku tala jiraan qorshihii iyo cayimaadii waqtigii ay bilaabmaysay diiwaangelintu. Diiwaangelintu 180 maalmood ilaa finalistka lasoo saarayo ayay qaadan doontaa. Waxaa muwaadiniinta fursad loo siin doonaa ama qaan gaadhay ama aan markii horeba isdiiwaangelin inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii hore isu diiwaangeliyey sidii bay ugu jirayaan database-ka, macnaha dadkii hadda isdiiwaangeliyey waa dad kordhaya. Marka waxaa loo diyaar garoobayaa sanadkan oo aynaan hore u qaban 2 doorasho inaan mar wada qabanno. Hadday tijaabadan ka baxno, waxay noo suurtageli karaa mustaqbalka inaynu doorashooyinkeenu dhan mar wada qabanno sida duniduba u qabato. Waayo dadka waxaa kaga baxa taca badan, waxaa kaga baxa xil waqti badan, waxaa kaga baxa xoolo badan, oo idinkuna daama qaala xisbiha laydi weydiiyey ama mid reer ha laydi weydiiyey doorashooyinka qayb baa ka tihiin qabashoogu. Markii ugu horreysay inuu 2 doorasho wada qabanay noqonaysaa, insha allahu hareeraha laga taagan yahay inay noqoto doorasho madax bannaan oo transparent hadii la ka dhigo. Sanadkii waxaa la filayaa dad badan baa muddo dheer sugayay doorashooyinka. Doorashada baarlamaanku 15 sano hadda qaadatay inaynu qabanno, deegaankuna 3 sano muddo dhaaf tahay. Markaa dadku dee inankii berigaa dhashay 15 sano ka hor maanta wuu codaynaya. Dadka reer Soomaaliland mid qurba jooga, mid masaajid ku jira ama jaaliyad jooga, mid hawl jooga, islaanta tamaandhada iibinaysa, mid qulays ku raacsan yihiin in dad wanaagsan la soo xulo. Dadka wanaagsanina inaga imanaya, kuwa hadda joogaba inaga keenay, waanu ka cabanaynaa. Marka waxa loo baahan yahay dadka la xulayo
أحزابتو بحكو يشيين إنه كريتيريا يسكو ميدا ثاند كان أصمعيان الله وحلو لقولة دادالو إن داد حوشان قمان كرا وكبحي كرا وداد كواديه كرا وداد بارنان يهي يهدو ديگان يهي با الله صلى الله عليه وسلم وأنا في هذا الضيارة كان في اليوم على الحمدة أنا شرحيني هين ويقول تفتن بيكو يوم الاستعيل لكن أحب بتشيري إن شاء الله يكون بليش أصليها أولي يركو يوم المسؤول لكن تفتن أرس بيكو يوم الاستعيل لكن بيكو شو دوين إن وحنا في الأيام هالعسة dad kale laha hal la xulo inuu kan badan yahay criteria en hablo iyo rag baan waxaan u baahanahay dadka imanaya inaan si wanaagsan looga fikiro loo xulo ahzaabtuna mowqif madaysan bay ka leedahay sanadka arintaas en waxle doorashadaasi wax badan bay nagaga inoo hagaajin doonta en warbajoogu runtii door muhiim ah ku lahaa horumarinta Soomaaliland iyo dhismaha Soomaaliland maanta waxa ku leedii aniga waxaan qabaa inaan saameyn ku leedii dadka la xulay ama qaraad hal idin soo weydiiyo ama biilka markaad dalaysaan hal idin weydiiyo waxa la tahay fariimihiin way gaari karaan qof kasta oo musharaxa oo Soomaaliland ka sharaxa marka laftigiina ka qayb qaataan oo baahanahay dadka la xulayo xisbigu bari hore barnaamij waasla xisbigu ugu ololaha wanaagsanaa buu ahaa barnaamij wanaagsan dadka waa loo soo bandhignay oo siyaasi ah maanta dadku baan ugu noqonay oo waa la wadaa maxaa kii hore laga bedeli karaa baan wadaa qodobada dadku danaynayaan ama xadantaynaya waynu wada garanaynaa xisbiguna wuxuu doonayaa arrimahaas inuu barnaamijkiisii hore inuu ku jireen ka soo socdana wuu ku jirayaa inuu wax ka qabtana wuu doonayaa waxaa ugu horeeya midnimo iyo wada lahaansho xisbigu kelimadan nimanka Cali Khaliif iyo Professor Tamatir iyo wadeen bari dhexe barnaamijka xisbiga ku jirtay Soomaaliland wada leeyahay kelimadu marka midnimadeenu waa muhiim ama jaaliyad noqdo halkan jooga ama gudaha ay joogto waynu tartamaynaa way sharriixaynaa laakiin midnimada dalka iyo midnimada shacabiga waa muhiim in wax wada lahaadaana waa khasab ma amriyo wayba wax wada lahaadaa dadku waxyaabaha ugu badan ay ka cawdaan cadaaladda ugu weyn ama shaqaha la bixinayo ama darajaha la bixinayo ama qandaraasa la bixinayo ama jaamacadaha la gelayo ama scholarship la bixinayo ama wax kaloo deeka weyn baa la bixiyay marka ummaddu waxay u baahan tahay maanta oo ugu baahi badan cadaaladdu waa ka mid horumarku dadku daway korayaan oo adeeg bay u baahan yihiin dalkuna uu kala horumarsan yahay marka maanta eegto waayo dowladnimada kusoo kala horreysay galbeedka uu ka horumarsan yahay bariga macnaha waa loo xadama odhan karo laakiin waddanka sagaal 99 baa ku noqday oo markaan maraynay sheekh naafnay waxaana lagu lacagta Soomaaliland halkan kama shaqayso bar inay iskaba sii daa diiwaangelintii 2009kii baan tegay laascaanood oo kala bayn baan tagnay lacagta Soomaaliland waa lagu diiday shaashanayay way dadkii ownershipki baana weli dareemay laakiin in halka way dhaaftay oo dhawaati bariinooda tareex laga codeynayay xuddun laga codeynayay doorashooyinka hore laga maqlay
marka dadku deewu xan inay leeyihiin waa inay marka hore iyagu ay ka timaadaan.